ku dhawaad muddo bilaa waxaa weli maqan ikraan tahliil oo la sheegay inay ka mid ahayd xoolwadeennada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qoyskeeda ayaa sheegay in ay ku maqan tahay ikraan taliska hay-adda nabad sugidda islamarkaana la waayey 26-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Juun. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda ikraan ayaan eegi doonaa oo walaaca ku saabsan maqnaanshiyaha gabadhaasi aada warbaahinta u qabsaday. Waxaa istuudiyaha igula sugan xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi Geelle oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ku heyb ah gabadha maqan ama ehel ay yihiin. Waa ku soo dhaweynaya xildhibaaneed Aamina. Intaa kadib, maxaad nagu soo birin kartaa oo ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey ee maqnaanshiyaha ikraan tahliil? Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Sidoo kale Universal u mahadcelinayaa arrinta ikraan tahliil mid cusub ma aha, mid maanta iyo shalay dhacdayna ma aha. Waa arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda la ikraan waxay ka mid ahayd dadka hay-adda intelligence-ga dalka oo ahayd meeshii dalka laga ilaalinayay, meeshii dadka in lagu badbaadiyo Ilaahay ka sokow loogu talagalay. Ikraan hay-adda kaliya ma ka shaqaynin markay imaaday dalka ilaa ay hadda waxay la shaqaysay gobolka Banaadir, agaasinka xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee hore Injineer Yuriiso Allah u naxariistay. Labadaas meel oo dalka muhiim uga ah ayay ka shaqaynaysay ikraan. Ikraan intaas waxaa u dheer hay-adda nabad sugidda ayaa waxay u dirtay waxbarasho oo ay dhif tahay in qof loo diro ama qof kasta loo diro. Qofkii noocaas ahaa oo loo diray aqoonteedii iyo firfircoonideedii iyo markii la arkay inay dalka anfacayso loo diray inay wax soo barato ayaa waxaa nasiib darro dhacday in waxaasoo dhan ay halbacaad lagu liisay ay noqdeen oo ay nasiib darro noqotay. Haddana hay-addii in iyada lagu tuhmo gabadhii inay maqan tahay, tuhunkaasna waxaa keenayay waxay ahayd meesha ay gabadha deganayd, waqtiga gabadha la waayey, iyo sida loo waayey intaba markay dhacaan. Dadka Ilaahay caqliyuu siiyey, wax kastana waa la marin habaabin karaa, laakiin gabar dhex deganayd dalka intelligence-gisa xaruntii laga hagaayey oo qof soo geli karta aysan jirin, anigoo xildhibaane maanta aanan geli karin oo dalka xubnaha ugu sarreeyo ama ugu muhiimsan dalka ka mid ah mas-uuliyiintiisa aanan geli karin in si fudud qof hay-addii u shaqaynayay waa lagu waayo la dhaho. Waxay noqonaysaa wax oo layska indhatirayo xaqiiqda meesha taallo. Marka ikraan kiiskeeda waxaa jirtay dad lagu tuhmayay oo la sheegayay, dalkana intelligence-na waa leeyahay, nabad sugidna waa leeyahay, ayagaa un laga rabaa gabadhaas meeshii ay ku dambeysay iyo meeshii ay tagtay iyo ciddii gabadhaas ka haysatay, hadday ka haysatay cidba ay jirto. Way muddo ayay maqantahay hadda oo bil ku dhow, ma jirtaa wax xiriir ah la sameyseen hay-adda nabad sugidda ku aadan tuhunkaas sheegaysa in hay-adda gabadhu ay ku maqanta? Dabcan way jiraan xiriiro lala sameeyey, ama waalidka ahaato ama eheladaa ha ahaato, ama aniga ka xildhibaan ahaan way jirtaa xiriiro aan la sameeyey hay-adda nabad sugidda. Taleefanana waa ka wacay, dadka qaarkoodna haddee message-aan u diray. Way jiraan dad ila soo xiriiray markaan message-ka diray kadib, oo aan kala hadlay arintan, ayagana igala hadlay xildhibaan ahaan, laakiin waxay un arrintii kusoo gabagabowday gabadhu annagaba waa naga maqan tahay. Waxaa laga yaabaa in dad hay-adda ku xumaynayo ama hay-adda raba in sumcadeeda wax loo dhimo inay gabadhii wateen. Waxaa laga yaabaa in ay gacan kaleeto ama shabaab ay u gacan gashay. Marka sidaas daraaddeed xildhibaane waan gabadhii waa raadinaynaa, waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado, kiiska gabadhana waa ku jirnaa. Marka iyagu ma qeyrsanaa in ay gabadhu xaggooda ku maqanta? Qofka ila hadlay ama waa qof xubin sare ka haayo taliska nabad sugidda wuxuu ii sheegay inayna gacantooda iyaga ku maqneen, si isaga aaminsan yahay. Way maxay taas leedahay adiga, maadaama gabadhana aad istaqaaneen xiriirna uu idinka dhexeeyey, sababta hay-adda nabad sugiddu gabadhaasi ay u wadan karaan ama gacantooda loogu tuhmi karaan ay ku maqanta? Wallaahi Cabdullaahi, hadda gabadhan taliskay ka shaqaynaysay ama hay-adday ka shaqaynaysay, haddee iyagay la shaqaynaysay
هاوشنا مركي intelligence نقطة دات خبير كو أهاجرو أنا جا هدا intelligence جا آت خبير أقومي إيه لكن دات كمركات خبير ككو أما هولها عن intelligence جا يقانو هدا سيدا تليه هراء هي هذا نبض سجدة والله بجر صار نقطة تلي سنبلوشة أو قبضة شقالي سيء أو قبضة يعني السجع هي أدا كسو بيري تهم ماذا لشيء جاي أو إني قبضة عن حب بدن كهي سي عيدن كي لقاضي لقاضي ذلك إلترية وحيابها صار دعي كرا إن قبضة الله هستو لكن وحكلو جري كرا وحكلو أننا جب آنن أجين ولكن أيجا أيذا أجا شقين يسي ما دام أننا أنا أيجا لشقين إن شقنا كلهين لكن وحاجرتي تهم ما قبضوا إني أهل كقاركود وعضي ده هذي ولا يهنددي سركال ليقانو طبعا السجرة وإس أجيء كل وقف كهنددي سركال هنددي إن أجري قبضة شيكتي أين الربط إني ذلك كسوة بحضو مركا سركال كاس هنددي مجيسة قبضوا واشيكت هذي الله بحضنا ولا شيء دونا مركي الله نلاقى بحض عدين وكين دونا دو إلهي راه واي حدي حاضر هذا السنة أيتهاي وأنا إلهي حدا قبضي نولي غير من بلوهين توهن كاد قبطان ايتا ان هيئاد نبت سوغد او هيئاد لا يقان مسؤولين له ان ميلغ الحرير له اد شكتن اني كو مقنتا ما هي تا تلابد حقتا اد قاديسان هدي اتين سياسيينتا متل غبا دمق هرتو هي غبدو ماركا اي يعني غعن ان دولدا اهين ماركا كو مقنتا هي laba mid ay noqon kartaa inay gabadhii shabaab ku maqan tahay iyo in ay gabadhii adee tuuga ay dishay oo jidka u gasho gabadhii la dilay oo meedkeeda la helay marka waxa soo dhan marka hadaysan jirin ee gabadhii dawladda ku maqan tahay dawladdi ayada laga rabay inay dadka ilaaliso dawladdi ayada laga rabay inay shacabkeedii iyo dadkii hay'adda u shaqeynayay xil dhibaanada mararka qaar kood waa loo waca qofka marka shaqo la siinayo waxa la dhahaa qofkan yaa damiinanaayo asagoo la raba in amnigiisii iyo lagu kalsoonaado iyo waxa uu ahaa hadii marka meeshii loo soo cararayay ay dhibaatada ka jirto waxay noqonaysaa in dawladdi aan lagu kalsoonaanin laga aamin baxo qof isku aaminaya in aysan jirin gabar kasta iyo wiil kasto hay'adda nabad sugidda u shaqeeyana ikraan meeshii martu maraya hadii ay arinta la tuunsan yahay ee run noqoto qof kasta maalinkii xafiiska uu joogo uu ka tago ama ay si noqoto dambigi dhacay si aan loo ogaanin asaga la dilaya ama la baabiinaya marka gabar kasta iyo wiil kasto maanta hay'adda ka shaqeeyo meesha ikraam martay uu mari doonaa marka kalsooni dara asoo wajahaysa isleeyahay hay'adaha dawladda marka laga tago tuhunka ah inay ku maqan tahay hay'adda nabad sugidda ma jirtaa wax cadeyn rasmi ah oo ku saabsan in gabadhaasi ay hay'adda inay ciidan jirto oo aad haysaan waxaan isleeyahay hadee wax walbana meesheedana waa ku haboon tahay maxkamadaha iyo markii la tago iyo baarista markii la galana ay ku haboon tahay laakiin waxaa jira gabadhaan gurigeeda oo waxay meesha ay degan tahay oo ah taliska nabad sugidda guryaha kasoo horjeeda gaariyaa ka qaaday gaarigii ka qaaday ninkii watayaa la yaqaanaa hay-adda nabad sugiddu ka tirsan yahay taliyaha gobolka banaadir ee nabad sugiddu wuxuu u yahay darawalkiisa qaaska uu yahay gaarigii oo lagu soo doonay ninkaasa watay dabcan hay-adda nabad sugidda ayaga waxay dhaheen waa baaraynaa hadday baarayeen waxaa la rabay inay wiilkaas keenaan soo qabtaan xiraan asaga la weydiiyo gabadhii asaga u dambeeyey marka wararku waxay sheegayaan ama dadkii gabadha ka agdhawaa inuu gaarigaas gabadha qaaday hadduu gaarigaas gabadha qaadayna hadday ninkaasa u dambeeyey annaga waxaan ku tuhmayna waxay tahay ninka wuxuu darawal u yahay taliyihii nabad sugidda gobolka banaadir asagaasaa la weydiinayaa gabadha oona ku dambeeyey hadduu shaqsiyan marka u haystana gabadhii asaga ha caddeeyo haddii hay-addii ay usoo dirtay oo hay-addii ee meel u geysayna asagaa laga rabaa in uu ninkii taliyaha darawalkiisa ahaa inuu meel ku sheego gabadhii waxaad soo hadal qaaday in darawalka taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir isaga uu yahay qofka gaarigiis u watay lagu soo kaxeeyey sideed ku caddayn kartaa inuu isaga ahaa muu hadaysan xog intaa ka faahfaahsan oo ahaa in inta laydiin sheego xog faahfaahsan oo kaleeto ma jirto laakiin gaarigii oo ay yacni CCTV-da ay soo qabatay oo xildhibaanka la tusay oo xildhibaanka loogu geeyey xarunta wuxuu sheegay inuu gaariga ninkaas watay ninkaasna lahaa gaari waa la yaqaanaa maanta aniga gaarigayga hadduu inta ka soo baxo gaariga jeesow laguma qaldi kara gaarigayga waxaan leeyahay xildhibaan aaminaa meeshaan imaaday marka saas waaye waxa keenay CCTV-ga kaamirada gaariga lagu arkay waa gaariga uu watay ninkaas oo
oo magaciisana hadii loo baahdo la sheegi karo oo darawalka ah sidaas darawalka ugu dambeyntii waxaa muuqata inaad xildhibaanada beesha ku dheeda ay siyaabo kala duwan ay arrintan uga hadlayaan miyaanay habooneyn inaad inta go-aan midaysan ka qaadataan si midaysan arrintan adugu howlgashaan aaday muhiim u tahay arrintaas waa sax laakiin waxaa ogaataa ikraan waa gabar soomaaliyeed ikraan waa waalidaa dhalay walaalay la dhalatay soomaali oo dhanayna ka maqan tahay maanta markay arrinta meeshaas marayso ikraan gaal jecel keliya lama ahan yacni qabiil keliya kama maqno jufa keliyana kama maqno gabar kasta oo soomaaliyeed iyo wiil kasta oo soomaaliyeed meesha ay ikraan martuu maraa haddii waxyaabaha ikraan ay yacni ka shaqaynayso kale uu ka shaqeeyo marka waa sax laakiin waxaad ogaataa dadku waa kala aragti xildhibaanada naftirkoodu waa ku kala aragti duwan yihiin qof wuxuu aaminsan yahay hay-adda nabad sugidda wixii galay inaan laga hadli karin oon yacni ama naftiisa u cabsado ama ha isdhaho waxaan wax sugan ma aha qofna wuxuu aaminsan yahayba waxaan inuusan ba asaga mas-uul ka ahayn oo gabadhan maadaama shalay waddanka markay imaanaysay yacni iyaga aysan shaqaalaysiinin xildhibaanada qaarkood iyaga aysan mas-uul ka ahayn inayn mas-uuliyad ka saarnayn marka waxaan isleeyahay laakiin ikraan waxaan u baahannahay inaan u wada istaagno qof kasta oo soomaali ah oo damiir leh oo dadnimo leh ama hay-adaha dowladda ha ku jiro mas-uul ha ahaado ikraan waxay u baahan tahay cadaalad ikraan waxay u baahan tahay in la ogaado meesha ay ku dambeysay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kiiskeeda ma kala xiriirteen oo ma la wadaagteen aniga personal ma kala xiriirin laakiin haddee xildhibaan daahir mjs oo xildhibaanadeennana ka mid ah dee wuxuu noo sheegay inuu ra-iisul wasaarahana la hadlay madaxweynahana la hadlay laakiin aniga ma u tegin mana xaqiijin kara arrintaas